waa horgaleenka iyo mixwarka meesha haysata waa baadiriyad, waa Joy Ciise, waa aynu wada garanaynaa, waa qofka daaciyadda ah ee diinta gurracan ee qalooca dadka ugu yeedhaysa. Macallinkuna waa bare, waa jiheeye. Jiheeyuhu iyo macallinka iyo ardaygan cilaaqa ka dhexayn kartaa. Waxay gabayadeenna hore ka mid ahaa, waa nin gabayayaa wuxuu yidhi, ninba macallinkii wuxuu dhigay dhallan wadaagaan. Bimacnaa macallinka iyo ardayga cilaaqa ka dhexaysa. Markaa waxaynu odhan karnaa, ay Soomaaliduna ku mahmahdaa, duqbaa geel loo tumaa. Waayo marka la doonayo in geela la dhaqaajiyo, dee hasha hore bartay martuun bay marayaan. Markaa waxaynu odhan lahaa, muasasadaasi waa gabadha Joy Ciise haysa, waanay ku gowracantay. Idaa kunta amiiri fa kun amaami. Meel markaynu doonayno ra'iiskeeda iyo horgeleynkeeda aynu eegaynaa, dee waa baadiriyad. Baadiriyadna fasaad iyo xumaan iyo xaqdarre mooyaane marnaba ka filan mayno fiicnaan iyo wanaag. Mas-uuliyiin laakiin ka tirsan xukuumadda Soomaaliland oo booqday isla goobahaasi waxbarasho ee tuhnadu ay ku gadaamayeen waxay beri yeeleen goobahaasi inaanay ka socon wax xumaana. Mas-uuliyiintaasoo kuwa xukuumadda ugu sarsareeya qaarkood ah arrintaasi adiga miyaanay ku muuqan minaase ku gu'i karin inay mas-uuliyiintaasi soo arkeeno ay arrintii iyagu soo taabteen? Alxamdulilaah, haddii meeshaa la tegey oo ay mas-uuliyiintu tegeen, laba qodobba laba dareen baa ummadda ku mudnaa. Midi waa dareen ummadeed oo wuxuu ahaa gabadh baadiriyada oo u bixiyey dalka iyo u soo kacayay loo gacan geliyey inaanay marnaba khayr iyo wanaag aanay u sheegay. Ummadduna runtii aad bay uga damqadeen. Waxaa la rabay dareenka diineed ee ummadda ku mudnaa inay ka daweeyaan, runtiina kamay daweyn. Oo ay hadday odhan lahaayeen gabadhan dee meeshii waanu ka joojinay ama weeshii waanu ka saarnay, iyaga ummadda ku yidhi annaga naga warsuga mas-uuliyiintu marka hore. Markaa wax na daweeya oo ummaddii dareenkii ku mudnaa ka daweeya weli maanaan helin. Dareen kaloo labaadina uu jiro dareen diineed. Diinta Islaamka ma bannaynayso gabadh gaalada oo daaciyad ku ah kufriga iyo gaalnimada inay sii deganaato oo ay joogto oo loo gacan geliyo diinteenna inoo diiday. Waana ijmaac. Qof gaal ah oo baadiriyad ah oo caan ku ah meelaha Kristanka iyo gaalada oo aan Ilaahay subxaanahu watacaala aan garanayn in ubadkii Ilaahay garanayay ee yaqaanay ee abaydinka ahaa ee waaweynaa ee aan haysan cilmi fara badan aan hayn in loo gacan geliyaa marnaba may bannaanayn. Marka labada qodob, dareenka diineed iyo dareenka ummadeed ee ummadda ku mudnaa, marnaba may daweyn. Dadkuna waxay yidhaahdaan oo ay ku mahmahdaa Soomaalidu inaad saamajiidiyo sanqartirasho kale dah. Waayo dowladdu iyadaa tidhi annaga naga warsuga, iyagaa ka sanqariyey oo yidhi annagaa meesha u kuurgelayna annaga gacanta ayay nugu jirtaa noo daaye. Marka maanaan helin waxaanu ku bogsanno oo aanu ku dawowno. Marka waxaan odhan karaa weli dee meel kale loo cararay oo iskuulku inuu tayo leeyahay oo uu fiican yahay, taasi may ahayn meesha inta la ysku haystay. Maxal misaacu taa may ahayn. Waxay ahayd baadiriyaddan dalka ha laga qabto. Waa waraabe, waa waraabihii xalay adhigeenna u soo dhacay ay naga laayay adhiga. Maanta haddaad waraabihii xalay adhiga xerada usoo dhacay, haddaad dhingad u dhiibto tiraahdo orodo foofi oo subaxa soo mayrici oo foof gee, deedna iyagoo dhararsan oo dahab oo caanale dib igu soo celi, waad dareemi kartaa caqliga fayoobaa diidaya. Marka jawaab na kaafisa oo ummaddiina kafaysa annagana aanu ku qanacno weli maanaan helin, waa sugaynaa weli.